maanta waa arbacaa bisha December na ay tahay 22 sanadka 2021ka wararka saaka waxa ugu waaweyn qalqal ballaaran ayaa ku yimid adeegyada tareenada ee waddanka Britain xilli dadku ay isu diyaarinayaan bilowga fasaxyada. Boqolkiiba 5.2 ayaa hoos u dhaceen tareenada adeegoodii. Dhanka kalena 8.7 ayaa shaqaalaha tareenada ka shaqeeyahi ay fasax ahaayeen 2-7 ee lasoo dhaafay kadib markii intooda badani ay xanuunsadeen. Waxaa la dhimay waqtiga karantiilka lagu jirayo gobolka England ee waddanka UK, halkii oo markii hore ka ahaa 10 maalmoodna iminka waxaa lagu soo koobay 7 maalmood oo qura. Xagayaha caafimaadka ee Britain Sajid Javid ayaa waxa uu xaqiijiyey in sidaa loo yeelay in dadka loo fududeeyo noloshooda si ay si saaniya ugu wataan maadaama fasaxya la gelayo. Cisbitaalada dalkan ayaa durba waxa ay dareemayaan culays kaga imanaya adeegyada caafimaadka oo ay dadweynaha u fidinayaan, taasoo ay cisbitaalada ay ku farabateen dad uu soo ritay xanuunka COVID-19 noociisa cusub ee Omicron. Dhaqaatiirta ayaa waxa ay sheegayaan in bukaanada ugu badan ee cisbitaalka in la keeno u baahan ay yihiin dad aan tallaalnayn. Sida guud ahaana, faracan cusub ee Omicron ayaa isaga khatartiisa dhimashadu ay ka yartahay sidii faracyadii hore ee ka farcamay xanuunka COVID-19 ama coronavirus ee sanadkii hore haleelay dunida oo dhan kuna dilay malaayiin qof. Insha Allah, wixii war ah ay soo kordha waa in noo caawa iyo hurdada ka hor. Salaamu calaykum.